قال لي نوتي كو هذا ما عجبيت نور الاسلام اخيري لخدمه القران الكريم ان وعمر كرم هذا نقي الى سبحانه وتعالى ان انا رمتي ساكه بصبحي هرك صبحني رجال البورما سام هو عرف نمرك عرفتي ان كحويان حمسنسي يبدي هذا داوودي ان اي هو يوم كحويان فحي احمد يوسف لا رمتي ان حتى هذا يفدغو iyalkiina markaan u tiyay yihiin ka xawriyan iyalkii yare ee alaarkaysan marka saaqo waxaan u nimidnay safarkayaga runtii ee ku ahaa sabab waha inaan markaa soo aragno kadibna marka insha Allah taala aan u soo bandhigno bulshada kale ee marka muslimiinta sidii loo saaciid lahaa ee looga saaciid lahaa marka dhibaato jirta ee walaashay marka xawriyan aanu la qaybsanahay een waxa runtii iyaguna mahad kale aan u dirayaa group raxma oo runtii group kan sababay inaanu nimaadno maanta Hargeysa sababtoo ahaaya si loo arko marka caruurta ay raaxay marka xawaya xamuusan group raxma oo ka shaqeeya gabi ahaanba geyiga Soomaaliyeed oo dhan buu ka shaqeeya waxaan leeyahay marka arrinkii la sheegay ama samirgii runtii ku jirayna waa run sidii marka xawaya muuqatay iyadoo misaniinta marka xawayaan ay gabadh ka midna la taagantahay oo runtii aan rajayn insha Allah taala inay halkaas ka sii aanbo qaadaan ee saaqo xanuun imid guru raxma waxa jameecada ruux islaam ku soo hadal jeedeen lacag dhan $200 oo loogu tala galay ee marka hore insha Allah taala in la sameeyo ee xaruunta marka xawayaan la siiyo ee kadibna marka insha Allah lacagtaasi markaan gaarsiino kadib insha Allah kulayta iyagu ay ka soo qaadan doonaan hadii ila dhaado ee xiyaabey kale ku saacidayaan iyo ku soo raaji doona marka jamiyada nuxur islaam qoruntii gabi ahaanba ka shaqeysa aan gayeeyeen ee ila subhanahu wa ta'ala xanuunkaasi uu keenay oo aragtaan dibka meesha taala iyo arun siday tahay ee kulay ilaahay de uma waayin ee dubaha flan qabiyo siday een aqoonta ay u dhigayeen waxa weeye waxa la isu eegayaa wax kale ma aha waxa weeye waa mudda islaamka aan bal isu eegayaa sida yani isugu naxayaan isugu dubnaxayaan isugu gurmeeyaan een marka dadka taalaameed waa dadka ballaaran weeyaan dhaqaatiirta iyo dadkii weelka ahaana ay sheegeen inaan wax dhaqso lagu qabanayaa wala jirin een arrintu waa waxay degeneen dub baadiye ah demesha baadiyeen kulli baadiyeen waska baadiyeen ee sidii waraash loo sheegtay de in meeshii laga soo kaxeeyo magaalooyinka la keenay Hargeysa Abagabili ee taasina waxay u taadi kulli in umad uu sara kacdo islaamka yaani rabta inay wax iska sii horaysiiso oo ay khayr ka shaqeysato ee marka meel kasto la joogo waxa ku baaqaynaa inuu gaarsiineyna oo nagu gaarsiineyna qof naxariis leh inay u soo gurmadaan umada yar yar ka yar ilaahay deeyaa u qartay sidaasi anigu walaalahayga islaamka ah alxamdulillaah rabbil caalamiin aad baan ugu faraxsanahay sida ay soo booqdeen waqtigaa mana subaxda iyagoo bilaa quraac duur moogu yimaadeen waan salaamayaa talaabada soo qaadeen talaabo khair la Allah uga dhigo kuwa soo dirna ilaahay iyaguna sida ay ka daligeen anigu caruurtan 13 bay haayeen 13 ka 7 way caafimaad qabeen 6 way xanuunsanayeen 6dii xanuunsanayay xanuunka 4 baa u dhintay ee maxaan ku rahayay labada imka labaan ka haya 13 sano ayaan guriga ku hayay ilaahay mooyna aadamo tusmaan odhanin deetana hawsha way iska balaaratay dhintii wixii markay adoon hanayay amba wixii aan gacanta ku hayay way iska dhamaadeen wax baliyo markay yaraadeen niyadeedu waxaan ka helay inaan umada islaam